asluubtale uga waxa kara wadaniga asluubtale danta gudna ego shaati bona waxa xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir lagu soo gabagabeeyay tartanka halabuurka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir way ka qayb galeen dhalinyarada 20 degmo ee gobolka Banaadir tartankan oo soo qaban qaabiyay maamulka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa finalka waxa isugu soo haray degmooyinka wadajir dharkeen la yaqshid Kaaraan iyo degmada Waabari degmada Waabari ayaa ugu dambeyn ku guuleysatay tartankan iyaga oo soo bandhigay wacdaro soo jeetay dhamaan ka soo qayb galayaasha Gunaanad ka tirsan kan ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirro xilibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya qaybaha kala duwan ee bulshada taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo saraakiil kale iyo sidoo kale madax ka socotay dhalinyarada gobolka Banaadir kuwaasi oo bogaadiyay qabashada tirsankan gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Makraan ayaa ka sheekeyay heerarkii uu soo maray tirsankan isaga oo bogaadiyay dhamaan ka soo qayb galayaasha waxaan u qabannay 20 degmo ee gobolka Banaadir waxaan noo dhamaaday wareegii koowaad waxaan galnay wareegii labaad maanta waxa joognaa final waxaan ku faraxsanahay inaan degmadii Kaaraan ee maanta finalkii lagu qabanayo gudigii heer qaran iyo heer gobol oo maanta halkaan noo joogo una joogo kormeerka munaasabadaha goobaha ee ka dhaceyso inoo soo kormeero waxa maanta meeshaan fantastiyo ama bandhig ka dhacayo waxa soo bandhigayo 5 degmo waxaan idinkaaga mahadcelinaynaa maanta inaad ka soo qayb gashaan idinkoo runaantii dhiirigelinaya dhalinyarada waxaan rabaa inaan bogaadiyo dhalinyarada 20 degmo ee ka qayb qaatay barnaamijkan bandhigga ah oo loogu talagalay maalmaha xurriyadda iyo hibada dhalinyarada ee leeyihiin ee soo bandhigayaan gudiga tartankan ayaa ku dhawaaqay natiijada kama dambeysta ah ee tartanka iyo sidii kooxaha ay u kala heleen dhibcaha iyo kaalmaha dharkayn lay waxay la timid 67 dhibcood yaqshid waxay keensatay 75 dhibcood wadajir waxay la timid 79 dhibcood degmada Kaaraan oo aan joogno iyana waxay keensatay 84 dhibcood Kaaraan waxay keensatay 84 dhibcood degmada Waabari iyana waxay keensadeen 98 dhibcood xildhibaan xusul oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankiisa bogaadiyay tartankan waxaan u mahadcelinayaa isagana gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir oo runtii hawshan curunteeda iyo abaabulkeeda iyo ka shaqeynteeda iska lahay runtii dhalinyarada gobolka Banaadir waxay haystaan gudoomiye hal abuur leh dhalinyaro ah firfircoon dadkiisa ku dhex jira runtiina arrinta uu maanta sameeyey arrin aad u qiimo badan waayo halkan ku soo gabagabowday oo lagu maamuusay tartan muhiim ah oo lagu tartamay hibada hal abuurka dhaqanka suugaanta fanka iyo farshaxanka iyo ciyaaraha intaba wasiirka dhalinyarada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay bogaadinayaan maamulka sare ee dhalinyarada gobolka Banaadir ee dhalinyarada gobolka Banaadir ee hayaan uu ku hoggaaminayo gudoomiyaha iyo dhamaan 20 degmo gudoomiyashooda tartankii ee israreebka ahaa lagu tartamay dhaqanka iyo hidaha waa idinku ugu hambalyeyna kooxaha guuleystay ama degmooyinka finalka soo gaarana si gaar ah ugu sii hambalyeyna waxaan leeyahay hambalyo munaasabadan weyn wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha gudiga xuska maalmaha xurriyadda oo soo gunaanaday ayaa bogaadiyay tartankan qaybta ka ah xuska maalmaha xurriyadda munaasabadan qiimaha badan ee ku soo beegantay oo aad ku soo beegteen maalintii xurriyadda iyo haddii idinkeeda leeyahay iyo muxuu ahaa dhaqanka oo idinku maanta aad dhaqan ahaan ka dhigteen 5 degmo oo halkan ku tartamaya degmada Waabari degmada Wadajir Yaqshiid Kaaraan iyo Dharkeeley ayaaraha soo dhabadhigteen oo quruxda badan oo dhaqan Soomaali iyo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay suugaan iskugu jira aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin wax qurux badan bay ahaayeen wax muddo badan ina ka maqnaa bay ahaayeen
وحفي عم بسوع لسان وإذا كوها بليين هنا هنا عند صوب وقنا أنا كنا شرف بين نوتة هاي ترسن كان أول ليرة على باتن كدق مو جبل كبنادرة كتر تميين هيا الله قلت لك ليه إيش دخل كذا ليرة ده موجين تهيب ده ليرة ده إيه حس كمال ما حرية ده وأنا سنة كيل بعد إيه وقبنا إياه ما ملك كذا ليرة ده جبل كبنادرة ذكري أحمد موسى تي في كشبل له مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سوية هاي لبعطان ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة